waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa iyo dowladda hoose oo Maayir Cabdiraxmaan Soltelko shalay xilli aad u kulul isagoo dowladda hoose hogaaminaya uu la soo gaarsiiyey tacsi wanaagsan iyo raashinba. Waxaan maanta is ogaaday anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Soomaaliland la yidhaahdo oo jira madaxweyne wax ku tari kara oo daacada sida dadamiska dabka u soo gaadho ayuu degdeg nugu soo gaadhay isla habeenkii wasiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka reer Soomaalilandna waxaan leeyahay ogaada qaran baa leedihiin, qaran baa leedihiin ogaada. Tanoo kale markaad ku dhacdo wax tari kara. Waxa kalaan u sheegaya halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay degdeg uga guuraan saanitiyo kale ugu dhicin iyagana oo ay maqlaan dowladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kale unbay la kulmi doonaan iyaguna, tan oo kale unbay la kulmi doonaan oo way ku nafwaayi doonaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qarankiinana ilaashada, qarankiina Soomaaliland ilaashada baan leeyahay.